صبحي عدد هرا أمس عودر الهبيل وسي صبحي عدد هرا أمس عودر الهبيل قلين هردو هلو ردنكا قلين هردو هلو ردنكا سداد كوشانوا waana wanaagsan dhigistayaal oo markale ee barnaamijkeena aruriyay subax wanaagsan oo hadaan oo kale aad ka dhigistaan idaacad radio wargeysa dunii ilatiyo waqti dubano tabinada iblis laga dahayba dadku tagi daima wallo tirkiyaga hago dibadiya dalkaba ku dabal samo dadano hadi dadano hadii qodobada kala gidisan ee todobaadkan dhigaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxa kamid ah waxaa la dhigay 1990 aad mooday inay bedeleen oo deegaan ku bari hor jir jirin oo siiba dhalinyarada u badan waa qayb kale oo ka mid ah wareysiga suganaad ee toddobaadada barnaamijka aad ku maqleysaan iyaguan Hassan Sheikh Muuse si arag barnaamijkuna waa subax wanaagsan Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xingalool waxay 150 km dhinaca koonfur bari kaga beegan tahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ciirigabo. Waxaan qadka telefoonkayga ugu jira Mursal Siid Cali Waraabe oo ah haldoorka iyo qoyaanka ku nool deegaankaas mid ka mid ah. Mursal waa madaxa waxbarashada ee degmada Xingalool, sidoo kalena waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Liban Primary School. ee ku yaala degmadaasi dhinaca kale waa nin abwaana oo tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan Mursal Siciid subax wanaagsan Mawrid aad iyo aad baan ku salaamayaa waa dhowahay radio Hargeysa maanta aad buu u soo talaabsaday hadduu Sanaag soo gaaray waa aad baan u bogaadinayaa aan kaga mahadcelinaa adigana waqtigaaga qaaliga ah iyadoo weliba xilligana ah waqti hore in Mursalow bal hadda ka waran intaad ka warayso maxaa lagaga waabareystay deegaanka deegaanka nabad iyo barwaaqo baa lagaga waabareystay waa dhul oo wax jira ma ogi buu yiri waa dhag oo war kama dharagtay dhulku nabad ma soo galay nabad baa maaragtay aanu ku waabareysanay intaanu ka warhayno degmada oo dhan degmada 11 juulo baa hoos yimaada 11ka juulo iyo degmadu baa aad baa loogu ladan yahay waa la waabareystay degmada ma kuma badna abaaruhu sanadka aad bay u heleen laakiin hadda anaguna kuma badna dhinaca maaragtay nagashiga sool baa dadku u hayaamay oo xoogaa naqa laga helay sida kale nabad iyo barwaaqo iyo wanaag baa ka jira magaalada Xingalool baladicidaan arag haddaad sawir ka siiso waa deegaan nuuceeya Xingalool waxaa la degay 1960-kii sida la sheego 1960-kii baa la degay oo ceel jiig ah laga qoday jiiga waxa la yiri waxa qoday cudur xarta qaalib ninkaas u sababahaa baa la yiraahdaa
aad iyo aad baad u mahadsantahay mursal isciid xogta buuxda ee deegaanka naga siisay mursalow aynoo nimaadnee nin dhinaca suugaanta tiriyo oo abwaana waa tahay suugaanta runtii aad curisay bal hadda si guud haddaad inooga waranto runtii suugaanta mar hore ayaan maaragtay bilaabay hidda ahaanna waa usoo lahay aabahay ayeyday way lahaayeen adigu xilli hore ayaan soo bilaabay yaraantaydii dhowr iyo toban jirkaygii markaan sekondariga ku jiray baan soo bilaabay xataa waxaan mar xaawali inaan rawaado iyo xsameeyo gobol waana soo bixin buug baan leeyahay maax dhaqan la yiraahdo oo suugaan suugaanteyda oo dhami ku jirto iyo suugaamo kale aan qoray laba kun iyo labayo tobankii ilaa boqol iyo lixdan maanso baan diiwaan geliyay oo aan leeyahay marka dee insha allah walkaasna waa iskaga fiicna hagaag suugaantaas haddii aan wax ka soo qaadano mursalow aan inoo soo qabtee badiya suugaanta laga tiriyo xoolaha malaha geela ugu boondheero dadku inta badan ay wax ka tiriyaan adigu meeskaa ka duwan ayaad ka tirisay maaso oo idaha ah gabaygaa idaha bar haddaad nala wadaagto idaha waan eegay suugaanta soomaalida baan eegay ammaanta xoolaha geela iyo fardaha iyo lo-da xataa dabeeraha xataa waa la ammaanay riyaha xataa waa la ammaanay waan eegay mise iduhu suugaanta soomaalida kumaba jiraanba ammaantoodu waxaana gartay in la dulmiyey oo muxuu ahaa idaha la dulmiyey sababtaa iduhu anugu waxaanba ka dhigay iduhu inay geela ka sarreeyaan xagga bixinta xagga maaragtay sooriyada maanta ninka aad intuu kuu soo hoydo aad ki u qashaa muxuu ahaa aad buu u qawadayaa waa tii gabdhihii sooriyeeyey nimanka ay yidhaahdeen intay rida u keeneen waa ri oo idala-aan baa leh waa sollay oo biyola-aan baa leh waa raagnay oo ragla-aan baa leh marka xataa soomaalidu ninka haddii loo gowraco oo maaragtay lagu sooriyeeyo ragga waatuu ninkii lahaa gabyaaga ahaa caatada riyaha lama qasho iyo cawlka joogsaday ceesaan in loogaa warmale ceebna wau halis marka xataa waa laysugu gebi jiray marka iduhu xagga sooriyada xagga bixinta xagga dhoofinta adardaalti berbera xoolaha ka dhoofaya boqolkiiba sideetan waa ido waxaan geel waa wax yar riyuhu waa wax yar lo-du waa wax yar marka waxaan idhi war maxaa loo dulmiyey maaragta idaha deegaanka iyadana dee way ku badan tahay oo deegaanka iyada aad iyo aad bay ugu badnayd markaasaan ka gabiyey hadba gabaygu dookh buu wataa laga durduurtaa isagaa darool kuu furiyo dhulaa duqaysaa dariikh lagu arooriyo jihuu dhow ka bixiyaa ninkii gabay daliilkii yaqaan baa ku dowdaba daa'imkii ilaah maalintuu dunida noo uumay darajo iyo khayr maalintuu nagu dambaarsiiyey cirka soo daroosho dhulkana dow ka soo bixiyey risiq soo durdura maalintuu diminta noo saaray maysiga dareeriyo gamaan sabadka noo doodan nimankuu damcaabuu waqi duray ammaanaa anna daylo iyo saalimaan doorkan qaayibay duuraha cirka iyo waa ilocdaadka soo rogay waa daahir iyo shay gob iyo dahabka reer suur waa daawo aan kaa fogayn diidda baahida dunta iyo xariir weeye iyo dheeman dawliya dacarta iyo suntaba waa dishaa gaas ku daashaday caruurtoo intuu duray ku dhacay daaf la wada jiifta gooryaan diloodoo dhammaan diifi wada hayso bari bay durduurtaan markaba waa durduriyaan gudcurdama adoobo horihii iyo didibka jiidhaaya hadduu halad dhagaysan imicida dhoosha kugu daabo deg deg baa wax loo quusiyaa uuska darayga dadadii ku haysiyo xumadii raacday daacada iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan waa deeqi lahaa iyadaa dixata tuuraa marti daal ka muuqdo habeen soo dultimi reerka oo gaajo duluglaynayo dool ku jiray maalmo oo dayfka kugu yimi martida aan dab loo shidinin oo ay abaar dalin jartuu dumayo reerkeennu dambar iyo karuur lagama helo beyr xadkii dhalay daandheerta lama soo gudlago beyra dhaafyada
intay garabka kugu duugtay dib isku laabta way dugaa xisaabowdada iyo seeda daabani doob iyo looma qaato banaha dad ama maalaan iyadaa dad dabaxda martida dareen ka siisa xeerada dabal jilba dafta marisa dufanka iyo fiixeeda badan waa duduraysa iyadaa u dooroon hantida daaymkeen magan waa deeqila xayada dhaxta tuura sida boqolka doogeelo oo dhiisha laga duugo oo dumarku hanti luloosuna ka sii daayo oo ciirtu daafaha sidii daad u nuracyayso oo sagob ka dhuuxdo orgiga ka dubanayso markii ay diraahuhu dhacobay dabag jiraahda intii ay dib jabiso marqura ay dug soo hogato dubku ay ka duushay naxdinu kugu dilaahda dayriyo dhasheeduna ma oga daamadaa dhacay janka iyo dufkooday sidii daah ku rogataa lo-du doobab markay noqoto oo doox ka kici weydo markay geeska adabto biyaha doonan kari weydo dabsaar dalbaha leexiyaa duuqiyay fooraha adiguna xerada duudan baa dacal ka eegtaa laxdii doorka ku dabjabisay baa dila tiraahda intaa duubiyada dhuuxda baad farax ku daashaa iyadaa u dooroon hantida daaimkeen magan waa deedilaaxa iyadaa dixata tuura dhammaanka iyo baraarkay dhashaa saaran doonyaha dibadaha wax loo dhoofiyaa waa dirkii gorod waa dheeman daafaha fadhiya waan la dayn karin dilaalkeeda keliya dibiro lala dingiga dirhab iyo waxaa laga helaa dolar iyo lool daaraha wax lagu seesayaa daawad wayada daran iyo sawaxan dheermale iyo diida raaxada codkeeduna durbaan maaha iyo daramalkii jaan dalka ay ku taranto haddaan dib uga faalloodo waa dibirxadeed iyo nugaal daranta buuxda waa dagaladii qoorta iyo daacadii ximan dureere iyo cakaaray sidii deere hogata daraygii sibaayo iyo jindaha waa ku dabacdaa maqashana waxay daadisaa meel duxidu taal dugaag iyo qaniinkana ka neceb qaniinkana ka neceb cadow dagaalkii dhigda iyo halkii bahal ku jiro nuudal baadega sool duur leh iyo toomo dheer waa ka durugtaa buuraha dushooda iyo guban xeebta dacalkeeda dambas bay ku noqotaa haddii looga dhigo dayf duuflaalka iyo baa ku faro dabaraan fiicnayn baan idhi dee marsalow xoolihii kaloo dhan waa dhaafisee waxa layidhi ma taqaan mawlido hay geel baa la yidhi geel la xakor idaana ka soo rogay baa laga waa maahma geela xataa soomaalidu way ka jeclayd berigii hore gumara xoolaha aynu haysano waxaa jira xoolo la yidhaahdo gumar gumarada waxa la yidhaahdo suugaanta soomaalida waa ilaha geelana maaha loodana maa marka adi leo qofkaasi waa reerkaasi waa gumar u haystaa waa ido cajiib cajiib sid ugu nuux nuuxsatay baan ka yaabay aad iyo aad aad iyo aad banan badan oo runtii ay ku dhaqmaan iduhuba adday ku yaalay gobolka Sinaay aad iyo aad mursal siciid aada baad u mahadsan tahay balaad aynu soo qaadayno tixgelo oo ka mid a suugaanta runtii aada curisay gabay waxaa jiray sidaadii sheegtay ku saabsanaa dhinaca waxyaabahan laysku caddeeyay ee inta badan haweenku ay ismariyaan iyo dhibaatooyinka laga dhexlay ay leeyihiin gabayaas bala dadku soo dhawaato mawlido waa sidaas magu dhaqan baan lahayn midab baan lahayn indhaweyd waxaad moodaysaa in waliba gabdho hadda waxaa lay sheegay xataa in raggii ismariyey oo aan aada la yaabay maogtaa oo rag buufis la arkayo wallahi rag buufisaa la arkay baa la leeyahay marka laakiin anigu gabdhaha markii hore midabkeenu madabka gabdhaheenu wuxuu ahaa midabka la yiraahdo masciide aad iyo aad marka wuxuu ahaa midabka ugu quruxda badan marka kiibaa gabdhaheeni intii ay diideen bay wax kiimiko iyo sun iyo inta ismariyeen dirka iskaga qaadeen marka dhib weynina ka soo gaadhay marka wacyigelin baan insha allahu rabaa inaan hawada u mariyo marka masafo qaab masafo la yiraahdo masafo badda masafada ka samaysan ka samaysan inaan isku xoogaa luunyara waan raacinaya masafada xoogaa maartay hablayow diyaanada dusha maxaa u mariseen dukii may wacnaaye daaimkeen ku siiyeyo diirka iyo haragii maxaad doorinaysaan diintii iyo qarciga iyo duugii islaamkiyo dabcigii iyo wanaagii hiddaheenna doorka dahabka iyo luulka maxaw daba rogaysaane midabkeenu degal iyo diga gubatay maahae doofaar sidiis iyo dameer ciiro maahae dambas iyo cadaan iyo karan duugan maahae dunji weeye abido iib laguma doono ilaah baa ku deeqayo dilaal iyo malaal iyo kuma fiirana doondoon war hal la daysto kaa hore hablayahow dantiin iyo barsardaaranigaho badda caayad maahee dib u eega maansada dirshiga iyo suuskiyo
waxa yiri marka la marsado een bahala gala oo ma aragtay jikooda oo ma hay hay inay soo askiyo dhulka iyo magankiino dadaro halka jaaniyo horta aan damaanayo dooxada iyo barar kale casaan soo galaayo dildilaa ay qorad kale ee dadba waxa uga doonteen waatay ma allah mar loo duday war ma allah mar loo duday lagu diiday nidaamkii ma dukaan dib iibshaa ma dukaan dib iibshaa inta dollar lala garay waxaan dareero dufankiisa baranbaro baasha la yiraahdo baranbaro baranbarada laga sameeyo diyaarada baasha dugar isku xadeeyo marka waxaan idin ma allah mar loo duday lagu diiday nidaamkii ma dukaan dib iibshaa inta dollar lala garay waxaan dareero dufankiisa baranbaro laga duugay markii hore lagu duugay ogaaday waa iska iyo rarankii iyo madabka aqoofkii dhibay duhurkii iyo hadceedu iyo qabowguna ka sii daran dhaqa ruuxu gaaro amli daabu adla la dhaco uu dhaawac gargashado ku daraato fooshi waxaa la yidhi dumarka or dabkan waxma shidi karaan kooxda isma taagi karaan haddii ay uur leeyihiin oo xataa laysa hal la qalo lama qali karo aadyaatooni badan baa ma aragtay laga dhaxlay duhurkii hadceed iyo qabowguna ka sii daran dhaqa ruuxu gaaro amli daabu adla la dhaco uu dhaawac dagashado ku daraato fooshi in la dooxo loo qoro dhigtooradu qaliiniyo kala daale turistiye waxayna dardaarana dumar yahow haddii aad diintii ka furateen dubar jeediseen oo dib u eega weydeen inta dabarka goyseen dookhii miraacdeen oo aad durduruseen duur naarta lagu wado gaadiyo dirkeedii awrtii ku dabateen caadadooda doqontaa gabri aad ka dhigateen sawdayoobi maysaane ugeeda aakhiro daarihii jannada iyo durdurkii fardowsaad waxa lagu diyaarshiyo day uga seegi maysaane bawriro waatay dooga seegi maysaan ilaaleh runtii waa maaso wacyigelin weyn xambaarsan ay tahayna in maaragtay loo dhugu yeesho waxyaabahaasna saad xustay runtii dhibaatooyinka laga dhaxlay aad bay u muuqdaan mursal saciid cali waraabe aad iyo aad baad u mahadsan tahay waanu kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad noogala qayb qaadatay daaima walow dirkayaga hago dibadiya dalkaba ku dabaalsamo daadanoohade daaimow allow qalbi daacado samakaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noajiib ducada faqri iyo danyar yaalow naga duwo dagalkiiyo arrada noo doojiyo dalkanoo nimce eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrkadkaye dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi dawgii xaqiyo diintanoo adki haddii aanu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijkeenna intiinii toddobaadadan la socotay barnaamijka waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee abwaan xasan sheekh muuse si arag waxaana waraysigu inoogu sii socon doonaa halkii toddobaadkii hore uu inoo joogay. Dhaqan waa mid ka mid a isaguna gabayada ku qoran halkan buugga ku qoran kolley de magaca sida laga fahmayo arrimo dhaqan buu ku hadlayaaba ilaa tahay xasanoo bal hadda gudmar kooban inagu samee gabaygan kadibna dhegeystayaasha iyo annagaba nala wadaag. Horta haddii la ka dhigo markay layaado dhaqan ama xaaladda tan dhaqankeen wax iska cad weeye, markaa waxaa soo baxay waayadan dambe dad dhaqankii aada mooddo inay bedeleen oo dee aan bergii hore jiri jirin oo siiba dhalinyarada u badan. Waxaan odhan karaa waa dhalinyarta oo dee waxa weeye dhalinyaraduna waa jiilka hadii jeer ugu fiican ee ummadi ku xisaabsanto oo arad waliba qoomka kuxu ku istareexaay baa gobolkeena ku jirtay. Markaas dee dhalinyaradu yacni waa la garan karaa markaa markaan aragnay
waxyaaba soo soof batay baan gabaygan adigu ku maartay yalla ka dhigo ku soo qaaday de gabayka soo la tidiyana intuu shay ka hadlo shaygi intuu ku dhamaado adigu ma yala ahay de xaalad kale uu iska gali karaa tusaaleyaal badan iyo xaalad badan uu iska saameyn karaa marka wal si kastaba ha ahaatee gabaygaas baan maartay waa taabanayna dhegeystaha ha maqlayo haddaad dhuuxi gabaygeyga ood dhimiro waxaan leedahayo dhay wax lagu qaato adigaba dhitu ku ahaan dhax la fiiqsado dhanaan iyo sidii caana geel waad u dhamaysaaye anna dhoor ku daaloguma tegin amase dheeldheele dhaantiyo ciyaar lama siniyo dhanash gabadheede anna dhoor ku daaloguma tegin amase dheeldheele dhaliilaha markaan ku akriyo dhugan badoonteeye iyagoo dhimalo arkaynoon dhabaaqa moodin dhallinyaradan fooda la baxay maha dhaqankeenna dhoorkiiyo hareera la jaaray maha dhaqankeenna dheehiyo daweeda la isku shubay maha dhaqankeenna dhar la gaabshayo aan kubkiiyo dhaadka qarinaynin oy dumar ku dheel dheeliyaan maha dhaqankeenna dhudhun cidhiba kaba jiidayoon lala dhaqaaqaynin oy dumar ku dheel dheeliyaan maha dhaqankeenna dhisma laba habeen iyo aroos lagu dhibaatoodo oo aan dhab laga yeelahayn maha dhaqankeenna waxaana soo maray bir dhexe soo baxay wax la yihahdo baadi ama mucen maasa ma garan kareo habka arooska oo kale inta loo isticmaalo oo laisugu yimaado haddana aan jirin oo aroos beenbeen la yihahdo oo kharash badan iyo dee lugooyo badan ma ay ku imaanayso ama ku baxayso waa taasaan uga jeedna dhisma laba habeen iyo aroos lagu dhibaatoodo oo aan dhab laga yeelahayn maha dhaqankeenna dharaar iyo inaad laba habeen dhugaato fiidyowga ood midab ka soo dheegata maha dhaqankeenna dhulkaagiiyo wixii yeel inaad wada dhaleecayso oo dhoof qalbiga ka gala maha dhaqankeenna dhahalkii rasuulkiiyo wadaad dhigaya diinteenna oo laysu wada dhiibayo lagu dhowaanayo misna dhacaya kii uu wacdiyey maha dhaqankeenna dhididnima nafteesa uu hurayn dheregna doonaya oo xoogu dheeraad ku yahay maha dhaqankeenna dhirta inaan xagaafniyo wixii nolosha dhowraaya oo aan dhibiyo xaalufiyo dhaxanba soo dayno oon dhuxusha wada dooranna maha dhaqankeenna oy dhuxushu aan dhuxusha wada dooranna maha dhaqankeenna haddii nabadda dahab dhiibsan iyo dheeman lagu waayo oo u dhurwaa diidaya dhacanta soo jiiro dhukusiiyo inaan dhowrsanna maha dhaqankeenna dhudhukusiiyo inaan dhowrsanna maha dhaqankeenna inaan deriska nabar dhiiflehiyo dhudhi ku ahaano inaan deriska nabar dhiiflehiyo dhudhi ku ahaano oo aan dhunkaasho kaliyo noqono dhidhiite oo uunku nagu dhaygaga maha dhaqankeenna hadday dhina maseebad u hesho lagu dhaneegaado dhabta inaan iswada maalin iyo dhabarka mooyaane inaan dhega kala awdanna maha dhaqankeenna haddii ay martidu soo dhacdo dhigato beydkeenna
بردان وعانيني نغاه شو دارغ لموياني إيران ديبيو هاجر دامينا ما حدغن كينين بابا الله وصولا وشرغيغا بهن ديغاية وحكالو لدوب دوبيا واسكار دالان تيدي وحيد دين تيادا داوعا ما حدغن كينين وحيد دين تيادا داوعا ما حدغن كينين كولا يولي دبو سايا تاهايا مدلان ويلا اما ناقين بادان صدا شيوين يارو دوبان اما قادي دار قادا ديو دي سييو ماير دمان تيم بخيرات كوين اغاد حيايا ديب حدا سمي سانا وين اغود عيسايا دايا وحلق ديدا يا دحب الله اركايا دكت له ودان عصني بيدوب كل ذاية كردن قضا حما تضو ملاها دورشيو هيلي كردن قضا حما تضو ملاها دورشيو هيلي كنتي قبي قراء يقيم بلها بوحا بغن أيها الكدق يسها وهكا كدق يستيار انتا سنتين كسور رافنا وريسيكا سوغانت يا أبوان حسن الشيخ موسى سيارك markana waxaan soo gaadhay gunti gabagabeeyay gunaanadkii barnaamijkan subax wanaagsan ee saaka waana tibintii soo saaradii isku dubaridkii aniga Mowlid Maxamed Adwaaya tan iyo intan ku kulmayna barnaamijkan dhigisaan waxaan idinka tagayna sidaasiyo nabad gelyo يا
waxaan muuqlahay ayuun bay mirsaniyo garban mudutul idla sumurusale المالي يا أوه محل أبو سوي